waan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyube beesha hawiye ayaa waxa ay yeelanaysaa kulan degdeg ah oo ay go'aan uga qaadanayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud haddaba tan iyo shalay waxaa aad iyo aad ay u dhibsanayeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha hawiye kasoo jeeda arrinta ku saabsan maqaamka muqdisho oouu gebi ahaanba meesha ka saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda sharcigii doorashooyinkana uu ka dhigay madaxweynaha guddoomiyaha anigaa soo magacaabaya duqana waa la dooranaya taasi oo la yaab noqotay aadna loo hadal hayo haddaba qaar ka mid a odayaasha ayaa hadlay oo aad iyo aad arrintan uga carooday oo aan kuu soo gudbinayaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso xidigaa tyuub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waajimco taariikhdu ay ku beegan tahay sagaalka bisha agosto labada kun iyo afar y labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarneyn waxaa muuqata in is-abaabul xooggan iyo si xulufaysi ay bilaabeen beelaha hawiye ee aadka ugu xooggan magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo labada shabeelle waxaana ewaxgaradka qaybaha kala duwan ee marka la fiiriyo beeshan kasoo jeeda ay aad u dhibsadeen ee sharcigii doorashooyinka oo qodobo la yaab leh oo aan laga filinin madaxweyne xasan shek maxamuud dabcan lagu dhex arkay qodobada ay aadka dadkan u dhibsadeen daawadyaal ee waxaa ka mid ah arinta ku saabsan ee maqaamka gobolka banaadir oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud intii ololaha doorasho uu waday uu ku dhawaaqayay in isaga uu yahay ninka keeni kara weliba wuxuu ku weerarayey xilligii farmaajo uu joogay in farmaajo aysan xiligan daacad ka ahayn in uu maqaamka gobolka banaadir ka shaqeeyo waxaa la ogaa farmaajo adde toban senater inuu baarlamaanka ka hor sheegay waxaa la ogaa in magaalada muqdisho uu yidhi lix jeclo ayaa aga haysa reer muqdisho ayaan ahay waa beri ayaan ku dhashay anaa kaga xaqle dadka kale ee leh annagaa muqdisho iska leh hadaba daawadayaal waxaa hadlay ugaaska mudulood ugaas maxamuud ugaas oo sheegay inay bilaabi doonaan kulamo dadka muqdisho ay uga tashanayaan doorashada qofka codka ah ee golaha wasiirada ay meel mariyeen iyagoo sheegay in wax la qaadan karo habayaraati aysan ahayn waxa ee golaha wasiiradu ay sameeyeen haddaba daawadayaal ee ugaaska hadalkiisa waxa uu ahaa mid aan gabasho lahayn oo ay ku leeyihiin go'aano deg dega ayaan soo saari doonaa wax aan noo cuntamin ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo golihiisa wasiirada ay miiska soo saareen muqdisho dadka deggan ayaa deg deg uga tashan doona masiirkeeda waxayna xuquuqda iyo waajibaadka ay kala sinnaan doontaa gobollada kale ee dalka iyada oo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada caasimadnimo ayuu yidhi ugaas maxamuud cali ugaas oo ah hoggaanka dhaqanka soomaaliyeed mid ka mid a gaar ahaan waa ugaaska dabcan beesha ee hawiye ayuu qayb ka yahay ogaasyada beesha hawiye gaar ahaan mudulood haddaba daawadayaal ee halkanna madaxweyne xasan sheekh maxamuud culays xooggan ayaa uga soo socda sida muuqatana madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee arinta caasimadda muqdisho sida uu u maareeyey dad badan ayaa aad uga xumaaday sababto a sharciga ay meel mariyeen golaha wasiirada federaalk soomaaliya wuxuu leeyahay gudoomiyaha gobolka banaadir oo hada maamul goboleed u dhigma gudoomi ama madaxweyne maamul goboleed u dhigma oo aan ictiraaf badan haysan wuxuu ka qaybgalaa shirka golaha amniga qaranka iyo shirarka kale ee muhiimka ah isaga oo mqaamka muqdisho meesha kusoo gelaya hadii sharcigan la hirgeliyo daawade waxaa micnaha ay noqonaysaa in gudoomiyaha gobolka banaadir loo weecin doono dhinaca golaha wasiirada oo gudoomiye gobol banaadir oo soo dhex faraysan kara madaxda qaranka ee maamul goboleedyada iyo federaalka uusan jiri doonin waxyaabaha kale ee halkan ka soo bixi doona waxaa ka mid a in guddoomiyaha gobolka banaadir shirka golaha wasiirada uu dhexfaraysan doono maadaama lagu qeexay sharcigan inuu yahay mid awoodiisa muujinaysa in wasiir ama wasiir ku-xigeen uu la mid noqon karo xitaa wasiir ma aha wasiir ku-xigeen oo aan og soon nahay in shaqo abuur ay tahay laakiin shaqo badan aysan ahayn haddaba daawadayaal waxyaabaha kalee layaabka leh ee halkan ku hoos duugan ay sharciga lagu arkay ee dadka soomaaliyeed ka yaabiyey ayaa ah in sharcigan uu leeyahay guddoomiyaha gobolka banaadir anigaa soo magacaabaya duqa muqdishona waa la dooranayaa duqa muqdisho marka shaqadiisa may taaydad duqamuqdiso ama duq magaalo markaad aragto shaqadiisa ma ahasiyaasad waa ololaha nadaafada iyo waxyaabaha kale la mid a oo bilicda ayuuka haqemara degmo kastana waxaa la siinayaa sadde xildhibaan deegaan doorashadoodu ay noqonayso degmadaasi abaaadegmo oo min adexildibanay kasoo baxayan aynoqonasa xildhibaanadaasi ma awoodi doonaan habayaraate inay doortaan gudoomiyaoodalaakin waaydooranaaanduasidoo kale madaxyne xaanshemaamudxuu ka fkray in arrintan uu ku qancinayo qaar ka qa qa mida beelaha hawiye oo iyagu dhowr jeer oo hore dalbaday in la kala qaado gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa muqdisho tusaale ahaan magaalooyinka somaaliyeed intooda badan duqana waa gooni gudoomiyahana waa gooni sidaas in la yeelo ayay aad io aad u rabeen laakiin iyadoo la qancinayo beelahaasi ayuu yidhi madaxweynuhu sida muuqata ee doorashaan gelinaya e, duqa muqdisho gudoomiyahana aniga ayaa soo magacaabaya qaar badan oo ka mid a bulshada soomaaliyeed aad bay u hadal hayaan sharcigan waxayna is leeyihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkee ayuu xaajada ku furi doonaa maxaa yeeley dadka reer muqdisho haddii ay kacaan dowladda meel ay ku shaqayso inay weyso ayaa macquul ah dowladda federaalka soomaaliyase waxa ay weli ku adkaysanaysaa in dalkan doorasho qof io cod ah wax aan ahayn haba yaraatee aysan ka dhaceen dowladda soomaaliya ayaa waxaa madaxdeeda ay ku celcelinayaan inay qasab tahay dalkan doorasho qofi cod ah waxaan ahayn inaan loo dareerin in tendher layska ilaabo laakiin haddiiba madaxweynihii lagu eedeynayo inuu ka exday caasimaddii muqdisho oo isagoo bannaanka jooga uu lahaa dadkeedii annaga ah haddana waxaa la leeyahay doorasho qof i cod ah dalkan kama dhici karto haddaba daawadayaal markaan si kale u fiirino magaalada caasimadda ah e muqdisho waxaa ku nool ummadda soomaaliyeed oo dhan malaayiin qof ayaa magaaladan eku nool dadka magaaladan ku nool la daawadayaal waxay yihiin dad soomaaliyeed oo xiligan adeegyadii aasaasiga ahaa ee u baahnaa aan helin waa dadka bixiya canshuurta ugu badan abid ee dawladda soomaaliyeed ay shacab ka qaado hadda adigoo muqdisho jooga gurigaaga ayaa lagugu imaanaya ix boqol sideed boqol kun doolar ayaa lagaa qaadaya oo lagu leeyahay wadada gurigaaga hormarta ayaa lagu dhisayaa laguma imaanayo oo waddadaasi inaan lagaa hagaajin waa macquul cabashada waad aragteen ajaj hadii aad wadato an iy toan dolar ayaa lagaa qaadayaa waxaadna shaqaynaysaa an iy toban maalmood bisii dukaankaaga e nadaafad lacag ayaa lagaaga qaadayaa haddana isla dowladii ayaa ku imaanysa oo ku xiraysa oo kuleh fayadhowrk aaaayaad ayaada dowlada daqligeedao dhan muqdisho ayuuku tiirsanyahay muqdisho haddii aysan dowladda u garan in ay siiso maqaamkii ay lahayd waxaa la aaminsan yahay in magaalada caasimadda ah ee muqdisho dowladda soomaaliyeed ciriiri ay ku geli doonto shirar ayaa la abaabulayaa hadda oo magaalada muqdisho gudaheeda laga abaabulayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye ayaa abaabulaya waxayna shirarkaasi go'aan rasmia uga qaadan doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo nidaamka uu u maray maqaamka caasimadda muqdisho oo si weyn loo wada dhowrayey oo lalihiisa doorashadana ay qayb ka ahayd inuu meel saari doono muqdisho in maqaam gooni ah oo cidna an looga eexanan ay yeelan doonto waan eegi doonaa shirarka la abaabulayo iyo xogaha kusoo kordha muuqaalkan haddii intaan aadana la soo gaartay waan kaaga maad celinayaa waxaan kaa codsanayaa inaad naga soo raacdo bogga aynu ku leenahay facebooka ee hirka xogaha halkaasi oo aan wararkaas sidoo kale kuugu soo gudbin doonno muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo